layiraahdo ani adiga nolol maawada wadaagi karno ama familkayga qof oo hore muqdisho nolol lama wadaagaysid camal ugu yiraahdeen hore soomaali waxay u tiraahdeen beentaada hore runtaada dambe u baasbaxdaa saaxiibo adiga suna sheegtay dhiig inaan aragna moogay si kalma kuga aaminay runta fiican hindiga xataa hadda filmada jila xataa sunna cabaan ma arkin waalintiin adiga sababahan wiilkan u dhahay arrinkiisu waa arrin saxan oo arrin beena ma ahan waxa weeyaan dhaawacyada oo korkiisa ku geystay magaceeda ayuu ku qoray jirkiisa qof bini aadan ayuu jirkiisa dilaaciyo dhiig ka keeno ilaa intaas la eg weliba nabarka intaa la eg ani been kuma tilmaami karo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu gaas kusoo dhawaada mar kale ee muuqaal cusub halkaad nagala socotaan waa rash filmis qofkeeda la hadlaya walaalkiina rirash weyaan rirash in the building malay horta ya balbalaarka on the building soo meel waxay jirta on the building kan iyo in the building kan waa garan waaya ani xamar wixii laga jeclaaday yaa banaan joogo marka ni walba building uu ku jiraayo ayn salaam yaa saaxiibada sharafta leh waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan si aan anigu caafimaad qabo usoo fadhiistay aad baan idinkaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkayna ama muuqaaladeeda aad daawataan daawashadiina muuqaaladeeda ay raadi af soomaaliga culays iska noqday maalmaan waa idin mahad celinayaa love so much saad igu xirantihiin subscribe-kiina korka u socdo maasha allah arkayaa labaatan kun aan ku soconaa fadlan haddaad subscribe noo saari noo saar waxba naga xastin lacag kuuma fadhiso sifriya nagu siinaysaa annagana wax tara noo tahay okay like to commenting waa noo dhiirigelin insha allahu tacaala wakaas maalmihii ugu dambeeyey mid ka mid a magaalooyinka soomaalida weliba dalka soomaaliya weliba gaar ahaan maamul goboleedka galmudug magaalada gurceel waa garanayno magaalo maasha allah qadiimi ah oo dad soomaaliyeed oo ilbaxa xadaariin ay ku nool yihiin ayaa waxaa kusoo badanayay arrimo la yaab leh dadka qaar ayaa gurceel waxay u bixiyeen magaalada jaceylka ama magaalo ka tirsan dalka india micnaha waxyaabaha dhacaya markaa aragtay dhacdooyinka ugu badan ee jaceylka sunta loo cabo ama laisku dilo inta badan waxay ka dhacaan soomaaliya gaar ahaan hadda gurceel waxay caan ku noqotayba dhacdaas oo ah dhalinyarada inay go-aankaas qaataan inay sun cabaan aadhano suntaas inay tahay mid markaas qofka aan wax badan dhibaato u geysanaynin iyo in kaleto toddobaadkan bishan gudaheeda iyo bishii hore dhammaadkeedaba ilaa iyo 4 kiis ilaa 5 kiis waxaan arkay oo sun la cabay marka kiisaskaa sunta la cabay ee dhalinyarada cabay ayaan laba kasoo qaadanayaa then fikirkayga waxaan u arko arrinkan inuu yahay ma arrin ku talagal loo sameynayaa ma arrin jira ayaan halkan ka dhiibanayaa hadduu ilaa yaraado wiilkan aan soo qaadanaynaa oo gabar kafeyn la yidhaahdo sun la cabay darteeda wiilkan wiilasha kale wuxuu kaga duwan yahay calaamado ayuu jirkiisa u geystay sun keli ma ahna jirkiisa calaamado u geystay taasoo micnaha muujinayso in ninka odayga ah daacad ka tahay daacad ay ka tahay mid kale idin soo wadaa oo aabaha beenta oo asna sun cabay waa ka daba tagayaa kaas hadda ka hor oo nagaada mar labaad ma nagaadaayo saddexaas le ma labsaday oo kuu soo socda saaxib okay kafeeyo oo ah gabadh aan jeclahay walaasheena ah haddana aan isweynay in mudan aan waasicinay haddii aan waayo anigoo ah ibraahim cilmi xashi ogaa doontaa noloshii inays meesha ku dambe doonta ibraahim cilmi xaashi wuxuu yidhahda noloshiida meeshaa ku dambeynaysaa sun ayuuna cabay wiilkan mar dhow ayayna ahayd muuqaalkan wax soo dhigay gabar kafeyla yara u jecelyahay okay wiilkan arrinkiisa marka aan qiimeeyey waa sax sababahan wiilkan u dhahay arrinkiisu waa arrin saxan oo arrin beena ma ahan waxa weeyaan dhaawacyada oo korkiisa ku geystay magaceeda ayuu ku qoray jirkiisa qof bini aadan ayuu jirkiisa dilaaciyo dhiig ka keeno ilaa intaas la eg weliba nabarka intaa la eg ani been kuma tilmaami karo okay laakiin mid kalena way jirtaa dhalinyaro kaleoo iyagana saas oo kale sameeyeen mid xataa iska soo tuura baar dheera u maleynayaa asna sun cabaa jiro mid siinka dheer baalada anteenooyinka t v-yada iska soo tuuray adi way badan yihiin laakiin arrinkii ugu layaafka badnaa aan arkay waxay tahay sheekadii maalmahan socotay waxaa dhexda ka soo galay atooro kaleoo caani aan garanayno saddexaas leh oo la yidhaahdo malabsade hadda ka hor malabsade baraankii nagu sameeyey saddexaas uu qabin iyuu barnaamij t v dhan ka duubay t v-gii sii daayay dan maalmo kadib wuxuu yidhahda barankii ee saddexdaa xaas maba qabin ba waad wada garanaysaa malabsade beentiisii malabsada hadda sun noo cabay intuu xamar kasoo duulay gurceel imaaday malabsada waa bini aadan jecel uu ku dhici karaa laakiin
ما نفسد عيلكي سبحان قول عيل ولا صوت دولي أنا تهلا يا بنات أسوي يعني ما نفسد هذو حمر سونكو عبي لها وحدي لا يا حقوق أمي معقول تحي لكن مجالا نقول عيل بس أنت من الأسرة سدى إيد وابي يعني سنتا من الأسرة سدى برتقال من كان يو سنتا دولي يورت دول عيل دول مين تكلم هذا الشيء رأي قول عيله سنتا دولي كان يو أم سنتا جيركا ولا يا لو جيرها إذا نبى هذو دور حتى مجالا دي السوق إن حلقة ممنوع واحد سون شيء تنا مجالا حلقة ممنوع حلقة لما ولا هم بعدي قب قرع ولا قصنوا يالي أرت مقاعي قوش دحن وحسن عبد الرشيد مختار موسى ملبسة ده وحن كل شيء مقالة ده مقدس يكون برباري وحنا كشوا برتي ولقي هرت وحن هذا كشوا أنا ملي هذا كل جدود قبل كل جدود كارهان قرعال وحن هو ماضي وحن ماشي أنا كنتي قصة جعل مارين جعل وأني نفس ده أنت ذي هي ستي مس إني ما أنكرن وأني قان كفدو ده إن قبل كأقول ما ذو كتب عن فمل كذا الله الله وأن معناه أن قبلنا ماشي أن كسر وتو أن نقول شيء ماشي أن كل إنسان ماشي أن هو ما ذي مدو سدح مالين كور أن البار كان واحد كسر ده جرعل عن مقدس كسر أن ببحي مركا ماشي أن ما ذي أن قبلي وحوي أن كلني أن أتيل أن كلني واسك كسرني وحبا سلم الدقني مركان وح سلام الدقني أن وحي أشوف هني إلهي أمركيس أن كرت دقني أنا جن حاف ماشان خفنا كما أن خانو أنا جن أمان دلنا فيلم كي جن مدقنو درج دلني راء وأصحي بذي وحمر أن أشوف قرني وأشوشل ميديا أسكن خانة كسود دقي مركان كسود دقي وحني ما دقي أبين أبين هذا كم إذا أن صباح ذي أن قبل سنين إنا فيلم كي أتقنو أي مسج سقرتي هو مسج كوا وحوا دت كانوا أرك كراني waxay ugu tir maxaa la yiraahdaa ani aadiga nolol mowdu wadaay karno ama familkayga qof oo you know hore muqdisho nolol lama wadaagi sid amal ugu yiraadeen hore Soomaali waxay u tiraa beentada hore runtada dambe u baasbaxdaa saaxiibo aadiga suna sheegtay dhig ina aragna moogey si kalmo kugu aaminay runta fiicane inta soo ska kaftan laakiin runta aan sheegay ninka uu been badan yahay dadka qaar aad waxay ii sheegeen inuu xiran yahay oo ninkan sun cabin oo jiliinka ah oo baranka ka waan u qaadan karaa maxay yar ninkan in TV dhan barnaamij ku sameeyay waa baranka ku sameeyay inta yar ma noqdo haya shakiga waxa keenay karaa waxay tahay saaxiibkii malabsade inuu xamar ka soo duulo saddex usha gudaheeda oo gabar ku balamiyo gabadhii ay ogalaato hadana isla saddex isha gudahooda hadana subaxii la balansanaa oo yiraahdo ay tiraahdo araga okay heerkii u tagayaa aw heerkii asiga dad magaalada ku maliyo leey dad magaalada ku maliyo yaa gabadhu u doonaa mid kale iga yaabso waxa tahay ma reer gurceel aad dhahayaan qof muqdisho joogo kuma siinayno muqdisho maxaa Israa'iila saaxiibo ereyada xataa ka qalocan yihiin isku toosiso magaalada caybaysay in reer gurceel reer muqdisho nicibiin ka dhigtay arinkaaga aniga kulay barankii aan arkaa dhalinyarada kale ee sunta cabti aad u badan yihiin muqaalada ma soo wada qaadan karo marka hadaan u soo laabto arinkan ee ah suntaan lacabaya jaceylka maxaa ka jira horta in jaceyl sun loo cabaa hadda ma bilaabanin muddo badan ay jirtay waxaana intaas badan dadka sunta inay jaceyl u cabaan ay ka koobiyeen filmada hindida daawashada ana waxaan isla qarniga 2020-aad waa la ilbaxay filmada hindida la daawanayay waayagaas nagu cusbaa waa laga baxay laakiin waxaan arkaa in dib loo soo cusboonaysiiyey in dib loo soo cusboonaysiiyey hindiga xataa hadda filmada jilaa xataa sun ma cabaan ma arkin waalintiin adig mar hore ahayd hindida sunta jaceylka xataa filmada ku jilaayeen hadda sun ma filmada ku soo jilaan aqli yeesh aanu hadii la dhalinyarada war iimaan isku yeelay ilaahay ka cabsado qofka sun hadaa u cabsid in hore laga siinayo habarteeda ka tahay adiga un baad reerka ku dabiibanayaan hadaa dhimidna ahlu naar aad xunta ku sheegaya hadda kor waxa dhacday sheekeyr oo walaal aad kaga sheekeyna wiila saaxiibanaay ya qowr jacla den gabadhii ba adiga isku dhaceen marka isku dhaceen wuxuu yiraahdo aniga waa isdilaya sunu qasti waxii taayib gaasun da dooligeed waxa ka tarayse sundi aad waxa ka tarayse ifsaarka lugu ku geeyne asxaabada dadba qaal ka daawadaan oo ogiin marka aniga sunta laftirkeeda ma aragtay yaa ka shakiyeeyo marka walaalayaal waxa ay leeyahay sheekadan waa badatay sheeko kale la imaada sheeko kale cusub marka reer gurceel waxa ay leeyahay hindinimadan cusub aan la imaateen wax ka bedela runta fiican maamulka gobolka iyo odayaashan waa in arrinkan talaabo ka qaadaan hadii kale ku dayasho noqonaya maalin maalmi ka dambeeyso ilaa marka dambe uu soo baxo
qof si rasmi ah jacayl dartiis iskugu gubo mase arrimahan u dhicin waa in talaabo laga qaada dadka waxa sameeyo inuu ogaado qofka hadduu waxa sameeyo inuu dhibaato kale kulmayo laakiin hadda isku dayashay noqotay ninkan xamar ka soo duulay inuu gurceel filinkaas ku jira usoo baxay saaxiibow caan waa noqonaysaa oo hadda caannimada wax weyn maaha haddaan ku sheegaya caannimada wax weyn maaha socdaal iyo furtun balaarka waa caan meelu baa laga yaqaanaa haddii barankigaaga hore aa caan ku noqon weysay kanatirkiisa caan inaa ku noqotay a ka soo raadis waa qalad maxaa yeelay soomaali waxay tiri hore u tiri runtaada beentaada hore runtaada dambe ayuu baasbaxda hadda cid ku aaminaysa bale commentiyada dhan muuqaalka gala adinka meentii hore waa barankiigii hore way marka waxaa idin leeyahay regurceelow ciyaarta naga daaya kaftanka naga joojiya suntan aad daldalaysiin ilaahay ka cabsada dukaamankana suntan ay iibinayaan qofkay ka gadaayaan ha ogaadaan bis bahasha guryaha la dhigtaao dowligii maalmaba lagu gaada war dowligii biraa lagu dili karaa bir ku dila waxa laga mamnuucawa sunta balaayada magaalada baas regurceelow waxaa idin leeyahay bis an lof jaceylka idin jira february waa jaceylku laga soo raray agosta la keen waa yaabanayo ceelka bisha agosto jooga okay muuqaalkeena intaasoo kusoo gabgabaynaynaa balla adiga su-aashaan igaga soo jawaaba jaceylka waa maxay horta jaceyl erey su-aasha koowaad iyo ta labaad jaceylka sunta loo cabaayay ee maalmahan soo badatay ma mid sax ahaa waa mid barankii ah oo dhallinyarada ay sameynayaan jawaabihiina igu soo qori kartaan numberka whatsappka halkaa idin kugu soo qorayo ama communityga waxaan soo dhigayaa su-aashaas su-aashaasna igaga soo jawaabtaan ayaan jeclaan lahaa haddaad muuqaal kusoo duubi kartaan iyo haddaad cod kusoo duubi kartaan iyo haddii aad qoraalba igu soo diri kartaan intaa ku nidoona muuqaalka muuqaalka xiga waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.